taageerayaasha xisbiga kulmiye ee degmada Alay Baday ayaa maanta isu soo baxay abid ugu ballaanaa ku sameeyey gudaha magaalada Alay Baday, taasi oo ay maanta ahayd ay kusoo gunaanadayeen dhowrtiska maalinkii toddobaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliya. Taageerayaashani oo u shaciirka loo tuuro aanay dhulka kusoo dhacaynin ayaa waxa ay iskugu soo biyashubteen khayriyada degmada Alay Baday, waxaana taageerayaashani fagaaraha khayriyada degmada Alay Baday kala hadlay mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan xisbiga kulmiye iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaalilan. gudida kambeynka anaa fayanka gudida kambeynka ee gobolka Gibine ku hadlaya ninka ismoodaya aanba tuunsan in 64 ka kun uu hal qof ka helayo been baas ku sheegtay maanta nimanbaa inoo wada niman bari cascaso ayna weligeen arag ninka inagu taageersanahayna waa ninkii degmada Alay Baday iyo Gebel iyo Hargeysaba halka ololeynayay markii dhulka loo soo halgamayay. aan xusuusno mustaqbalkeenna, maanta codkeenna inaynu u maalqayno, laakiin waxaan rabnaa inaynu muuse biixi ku taageerno. Kulmiye ha noolaado, muuse biixi ha noolaado, cabdiraxmaan sayniin ha noolaado, guusha ilaahay ha ila siiyo. Ee Alay Baday aad iyo aad baan idinku aqbalyeelayaa maalintii toddobaad sida xaflad sida ballaanadeedu soo baxdeen. inaynu ku guulaysano kursiga madaxweynenimada oo ay ku guulaystaan dadweynaha degmada Alay Baday guud ahaan iyo gobolka Gabiley. Alay Baday waa meelaha u ah gudiga xisbiga kulmiye la yidhaahdo, waa meel soo booday 2020. Alay Baday waa xisbiga ayna cidna marnaba ku tartami jirin. xukuumadda Alay Baday, cusbitaalaha iyo xukuumadda ayaa labada kooxood tartami waayay oo aad iyo aad uga badan. intii ugu dambeysay ee xisbiga ku soo biirtay ee Alay Baday uu ka sugayay Abdul Dewaan Everway, maanta ayaa ugu dambeysa ololihii si fiicanna waynu u soo afbeernay oo si fiican baynu u wadacnay ololihii. waxa inoo haray oo maalmood oo la nasanayo iyo maalinta la codaynayo maamulka degmada iyo maamulka xisbigaba waxaan uga tagi doonaa calaamadaha iyo waraaqahaaga way idin tusi doonaan, idaaradana way idinku dhejin. Waa Cabdi Maxamed Jaamac, Fugan Aragga, Xorta Star TV.